magaalada muqdisho waa hooyadii ummadda soomaaliyeed waxaan u diyaar garoobaynaa doorashooyinka sanadkan waxaan rabnaa 2019 qorshayaasheeda iyagana aan dejinay in golayaal degan loo sameeyo degmooyinka oo degmooyinku ay helaan guddoomiye lasoo doortay council lasoo doortay taasoo hirgelin kara rabitaanka shacabka islamarkaana u horseedi kara 2021 in doorashooyinka ka dhacaya dalka ee magaalada muqdisho shacabkeeda oo dhan qof walba uu hal cod iyo hal qof usoo bixi doono si uu taladiisana u dhiibto cid alaale cidduu u arko mustaqbalkana hoggaanka dalka ku aamino. Intaas waa dadaal fara badan, dadaalkaas isaga ahna waxay u baahan tahay maamulka iyo shacabka iska kaashada. Maamul iyo shacab iskaashadayna wax celinaya ma laha. Waxaa tusaalena ugu filan dowladda federaalka go-aanadii qaadatay sida shacabka gobolka Banaadir usoo dhaweeyeen, u istaageen, ugu midoobeen, islamarkaana ay kalsooni buuxda u siiyeen madaxweynahooda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa la socotaan markii mooshinka la keenay golaha shacabkana shacabka Muqdisho ayaa shacabkii istaagay, caddeeyey dareenkooda iyo sida ay ugu qanacsan yihiin dowladooda iyo xukuumadooda, islamarkaana fariin adag u diray golihii shacabka. Taasna ayna tusayso in mas-uuliyadda shacabka Muqdisho ka saaran dowladnimada iyo midnimada iyo wadajirkan ay tahay mid lama taabtaan ah, islamarkaana mar walba muuqata oo bannaanka taala. Intaas ka sokow, waxaa idinka rajaynaynaa sanadka 2019 noo noqdo sanadkii waxqabadka, sanadkii u diyaargarowga doorashooyinka, sanadkii dhammaystirka dib u eegista dastuurka, sanadkii maqaamka Muqdisho iyo sidii Muqdisho bulshadeeda aayahood uga tashan lahaayeen, ula mid noqon lahaayeen gobollada dalkana, aan u istaagno islamarkaana aan ka dhabayno in shacabka Muqdisho ay ku helaan matalaad, ha noqoto aqalka sare, ha noqoto golaha shacabka, islamarkaana ay noqon doonaan gobol la mid ah gobollada kale, xuquuqda gobollada kale ay heleenna ay heli doonaan. Taasna waxay ku imaan doontaa wadajirkeenna, midnimadeenna, iyo annaga ummadda Soomaaliyeed mar walba u horseedna in aan hormuud u nahay. Hormuudnimadaasna ay tahay midda keentay in aan muddo dulqaad sameyno, islamarkaana aan u adkaysano, islamarkaana aan mar walba u taagnaano Soomaaliya inay jirto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, maamul gobolka Banaadir ha noolaado.